صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سؤال كوباد waxay xagga sakada qofkii marka sakada loo dhiibayo ma loo sheegaya sida fiican waa in loo sheego culimada qaar koodna waxa ay qabaan inay waajibtay dadkuna way kala duwan yihiin qof baa sakada qaadanaya qofna waxa laga yaabaa inuu iga daa anigu ma qaadanayo shay faralaho dadkii ay ku baxaysayba meehi qaar faqiiraba laga yaabaa inay dhaanuu sakama rabo sadaqa kale inaad siiso mooyaan marka qofku xorriyadiisa waa inuu qaato taas waa qodobka kale way kala duwantay qofka markaad sadaqa siinayso ama hadiyad iyo markaad saka siinayso oo marna waxaad leedahay baad siinaysaa oo ugu deeqayso marna wuxuu leeyahay uu ka qaadanaya sakada adigu meelihida shuraaku qofka qaadanaya kugu leeyahay marka imika qofka deyn kugu lahayd siinaysa iyo ma isku mid ba qofka deeq siinaysa marka labadaasina waa inay u kala baxaan sidaa daraadeed in loo sheegaa wanaagsan qayb kamida culimada way qabaan oranaya hadii qofkan kii mustaxiq ahaa uu yahay mutaystay waxba daruuri ma aha su-aasha cabdirasaaq iyadu waxay ahayd qofkii oo nooloo waayeelahoo kari waayo soomkii ma laga soomayaa maya qofka dhintuun baa laga soomaa man maata calayhi siyaamu saama canhu waliyu nebigu wuxuu yihi qofka dhintee soom lagu leeyay xigtadiisu ha ka soonto waliba waa qofkii ku gaboodfalee soomi waayo isagoo karaya qof nool laakiin lagama soomo haddaanu karayna fidya laga bixiyaa ciise su-aashiisu waxa weeyaan haddii la yidhi adiga iyo waalidka adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa kula ama aabbaha oo qofkii waladkahaa dhinta carruurtii aabbuhu ma ka dhaxlayaan ama carruurtii aabbuhu ma ka dhaxlayaan waladkaa isaga ah maya qofka waladka ay xoolihiisa isaga iska leh laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa dee markii waalidkii baahdo inuu biiliyaabaa waajiba marka si loo eegana dee isagaa sabab u ahaa inaad ifka timaado laakiin xagga milkiyadda lahaanshaha waalidku xoolihiisa isagaa leh waladkuna xoolihiisa isagaa leh wixii waalidku u baahdee uu duruufi haysana waa inuu waladku wax ka siiyaa laakiin milkiyadda waladkaa leh waladkuna markuu dhinto waa laga dhaxlayaa qur-aankuna waa ka inoo sheegaya markuu waladku dhinto waalidku inuu dhaxalkun soo gelayo oo dhaxalkii waxaa qaybsanaya kaa dhintay carruurtiisa iyo waalidkii milkiyadda laakiin waladku isaga iska leh fidyada carruurta miyaa la siinayaa maya sakada kafaarada fidyada carruurta lama siiyo waladkii iyo waalidka midna lama siiyo laakiin hadday baahayn masaariif baa la siiyaa markaa qofku haddii uu soomkii kari waayo fidyadii uu bixinayo ama laga bixinayo waa inaanu carruurtiisii siinin iyo xaaskiisii iyo waalidkiisii dadkaa masaariif bay ku leeyina kuma laha waajib kale ee waajibkaa kale qofka ku waajibay dadka kaleu siinaya bashiir su-aashiisu siba u yaro maldahnayd waxaa la kala iibsanayaa macdan fiideo baa laga qaadayaa meel baa la dhigayaa saa'ibku ma ku ansaxayaa maxaa loo qarinayaa qofkii iibsanayay waxaan filayaa inay tahay wixii ay odhan jireen qolada macdanta iyo meerkuridii xasumaynu ka maqalnaa wax tanziil la yidhaah baa jira tanziilku af carabi mala soo dejin rawxaan la soo dejinay intoo loo yeedho ayaa laga iibinayaa alaabta kolkaa kuwaasaa waxaan loo sawirayaa alkaa dhiga lacagtii alaabtiisa wax tartiib noocaasa saasumaan u yar fahmi karnaa mar haddii dee la qarinayo qofkii aan waxaan iibsanayn arrintaasi sax ma ah iibku waa caqad heshiis baa la gelaya laba daraf ayaa gelaya labadaa daraf waa inay cayiman yihiin waxaa la kala iibsanayaana cayiman yahay lacagtuna cayimanta wax waliba waa inuu cadya qaado iyo isiina waa inay jirtaa inama albaycu can taraadin waxaa la socda in la isku doonsiiyo labadii qofna laba qofoo la garanaya ay yihiin jin iyo insi mucaamalo ma dhex mali karto hadday tahay guur iyo hadday tahay wax kala iibsi nebi maxamed bay dhex mari lahayd calayhi salaatu wasalaam
oo khalqigoo dhan rasuul u ahaa afgaranayayna marka iibka noocaasi ma ansaxayo anigoo dowladda u shaqeeya ma u shaqayn karaa dad kale hadday dowladdu kula ogoshay wakhtiga waa lagaa iibsaday ma 8 saacadood baa lagaa iibsaday mise 4 wixii ku heshiiseen unbaa hirgelaya almuslimuuna calaa shuruudihim baa mucaamalada asal u ah muslimiintu shuruuddooday ku wada soconayaan sida shacabka loola dhaqmuunbaa dowladdana loola dhaqmayaa shaqadeeda laakiin macnaheedu maaha kol haddii dan caama laga shaqaynaya in la caamayn kara iyada marka haddii aad part-time inaad ugu shaqayso dowladda ku heshiisan ama wakhti qayb ka mid ah waa sax haddii laakiin full time ay too wakhtigoo dhan lagaa qaatay 8 saacadood xafiiska joog haddaanay ku anfacayna caafimaadkaaga aadaawga iskaga tag oo meelaha bareefadkaa ka shaqee laakiin khiyaamadu waa xaraam weliba danaha guud iyo dowladda in la khiyaamayaana way ka sii xaaraan weynta ummad badan baa shuraaka ku ah oo aan cafis laga dalbi karayn maxamed salaadii waxay ka warramaysay su-aashiisu salaatuleylka witriga sidaan u jamcinayaa haddaad doonaysa inaad sii wado salaatuleylkii marka taraawiixda laga baxo marka taajudka laga baxo qofku u kororsan karaa markaa midhka witrigaa dambaysiinaysa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra salaada habeenkii tukanaysaan midh u dambaysiiya marka haddaad doonaysa inaad kuu sii socoto midhkaasaa dambaysiin doontaa sidaa xadiidku sheegayo haddaad hore u tukatayna ha soo celin laa witraani fii leyn buu nebigu leehy calayhi salaatu wasalaam 2 witri habeen qura ma wada jirayaan marka hadday kaa dhacdood hore u tukatay iyadoo 2 ahun soo celi sii wad baan leeyahy laakiin witrigii ha soo celin su-aashan kale waxa weeyaan waalidka ma ku dirqii karaa wixii dantiisa ah haa hadduu maala asaasaqay ama waalan yahay ama balwadi qaadatay oo walfay wixii dantiisa waa lagu dirqii karaa karaahiyana ma noqonayso iyo waali caasinimo ma noqonayso waa sida ilmaha yarba dantiisa loogu dirqiya wixii dawada ah iyo wixii loo diidayo iyo seexinta iyo cunnada wixii sida loo maaweelin karana waa la isku dayayaa loo ogolaysiin karo walow beenbaha loo sheegay ilaa maslaxadiisa waana lagu qasbi karaa haddii uu ku habaarana habaar shaqaynaya maaha leanno habaarkiisaasi waa habaar ka yimi qof aan dhammayn waa sida qofkaa waalan loola dhaqmayo kale ayuunbay noqonaysaa baabkiisa salaadii jamacay ee lagu tukanayay iyo safarka qaacidada guud aynu sheegi karnaa waxa weeye qofku haddii uu doonayo inuu la tukado jamaca musaafirna uu yahay iskuma wadi kara inuu jamaca la tukado salaadiina gaabiyo laakiin wuu dhammaystirayaa waxaa waajib ku noqonaya qofkii jamaca la tukadee musaafirka inuu salaadii dhammaystiro ilaa inuu qof kaloo gaabinaya dadka tukinaya mooyaane oo shuruudaha gaabinta akhri waxaa ku jira inaanu ku xidhanin qof dhammaystiraya haddaad ku xidhato waa inaad dhammaystirta aduguna laakiin kaa dhammaystiraya markaad la tukato tii kaa tagtayna waad la iman kartaa ta soo socotana waad raacin kartaa gaar baad u tukan kartaa sakaad fidriga ma la qadimi karaa sida fiican waa in wakhtigii nabiga la bixiyo sala allahu calayhi wasalam sidaasaa ugu qiimo badan culimada qaarkood waa qabaan in ramadaan dhexdeeda la qadimi karo laakiin mar walba cibaadada wax ku dirqiyaya kol haddaanu jirin sida afdalkaynu ku dadaalayna duruuf adagoo dadkan abaaraha iyo haysata haddii aanay jirin oo ay u bakhtiyayaan wakhtigeeda aynu la sugi oo cibaadadu wakhtiga ay waajibtay marka la guto ajri dheeraada bay leedahay inankaasi su-aalishiisu waxay la xidhiidhay wasaacaduu sheegay mid 3 mid 4 waxay isugu soo ururayeen wakhtiga suxuurtu waa goorma waa intaanu waagu cadaanin وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر إلى واقو عطانا يعون بولاي تقريبا وعمك واقو بريا وقت كان ينشوغنو ترق دقاقاية شنتي الروع مالها أما شنتي أفريت 8 دقيقة وساكاها مركا وإنا إلى شنت مالها سو أفشرتها وأصحابته رضوان الله عليهم waxay leeyihiin markaanu suxuurta dhamaynaba salaada subax baanu tagayn wax yar baana u dhaxaynayay adaanka subax iyo
qadru 50 aaya konton aayadood in la akhriyo 10 mirir meelahaas u dhaxaynaysa sida fadliga badanina waxa weeye sunnayaasha ku jirta in la suxuurto iyo in waliba la dibdhigo barakaduna saasay ku jirta hadiga nabiga in la waafaqo sallallahu alayhi wasallam dambigeena Allah dhaaf soomkiyo salaadii cibaadooyinkana Allah inaga aqbalo waalidkeena Allah u naxariisto wixii dhib haystana Allah inaga dulqaado wixii dhibina haysta Allah inaga dulqaado abaartana Allah inaga jabiyo sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbik